waxaynu xariga ka jaraynaa xafiiska cusub ee dib u habeynta lagu sameeyay gobolka waxaanu noqon doonaa xafiiska guud ee gobolka ee xisbiga wadani waxa xariga ka jari doona gudoomiyaha habeenadanba inala joogay ee gobolka Togdheer marka ku soo dhawow gudoomiyaha sad xariga uga jarto xafiiska xarunta dhexe ee gobolka Togdheer ee xisbiga wadani bismillaahir rahmaanir rahiim waxa sharaf yeena xariga ka jaro xarunta guud ee cusub xisbiga wadani ee gobolka Togdheer magaalada Buro bismillaahir rahmaanir rahiim walaalo iskaashanaya wanaagii horumar jecel waxay doonaan qabsada waxay doonaan qabsada walaalo iskaashanaya wanaagii horumar jecel waxay doonaan qabsada waxay doonaan qabsada shada bayno nahay ayaha wadan koodaraba swee shada bayno nahay wadani waxna hay wadani wadani waxta hay wadani aynu noqono wadani wadani waxna hay wadani wadani waxta hay wadani aynu noqono wadani xafiiska xaafadan xafiiska marka waxay wuxuu ka mid yahay xafiisyada dhowrka ah ee lixda ah ee maanta aynu ka jarayno markaa gudoomiye xafiisyadana waxay yihiin xafiisyada xisbiga wadani ee gobolka Togdheer marka kusoo dhowo bismillaahir raxmaanir raxiim xafiiska cusub magaalada Burco xaafada lixde ee haweenka gobolka Togdheer magaalada Burco ayaan xariga ka jarayaa بسم الله الرحمن الرحيم وفريا حبيبي
الله إلى شوق.